xildhibaano ka kala tirsan aqalka golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxa ay soo jeediyeen in maalinka Britoole su'aalo la weydiiyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalinka Britoole oo isniin ku beegan la filayo in golahaasi uu ka jeediyo khudbad sanadeedka 2022. xildhibaanada soo jeediyey waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Awdal ee kasoo baxay xisbiga Wadani, halka xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo isna soo jeediyey in baarlamaanku beddelo dhaqanka ah in madaxweynaha marka uu jeedinayo khudbad sanadeedka xarunta baarlamaanka lagu diyaariyo dumar sacabka u tuma Bamboy iyo wixii la mid ah. Haddaba guddoomiyaha aqalka guurtida Soomaaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta la hadlayay xildhibaanada golaha guurtida ayaa waxa uu meesha ka saaray in wax su'aala la weydiiyo madaxweynaha marka uu jeedinayo khudbad sanadeedka, isagoona ku sababeeyey inaanay hayn wax ay Soomaaliland dhaqan u lahayd. Anigu dhaqanka anigu wax jiray anigu kuma ogeyn ina Maxamed Laangaro, anigu dhaqanka ma ogeyn, berrina bilaabmi mayn. Waa ka jawaabayaado, waa khudbad qaran, waa la dhegaysanayaa, waa la kala tegaya. Hala dhegaysanaya waa la kala tegay. Berri haddii aan la yidho kolay maqashee, berrito waa maalintii khudbadda qaranka madaxweynuhu sanadkii mar bixin jiray. Waa khudbad qaran. Koor hore aanaa nibaadno sideedaba haddii aan la yidhaaho aynu joogno inagu sidaynu inagu u diyaargaroobin buu isaguna inoogu soo dhaqsan. Marka berrito goor hore aan nibaadno labadii golaba kuwa isu imanaya si fiicana loo dhegeysto. Waa khudbad qaran isna ma leh inaguna ma lihin qarankaale. Si fiican loo dhegaysto. Haddaba xildhibaanada soo jeedinaya in su'aalo la weydiiyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ah xildhibaano ku cusub aqalka golaha baarlamaanka ee Soomaaliland. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.